inana laga sameeyey tala soo jeedo in laga sameeyey qodobadii la isku hayay ee ka dhashay heshiiskii 17-kii September oo saddexda qodob haddaan sheegay ahaa. Ballantuna ahayd in shir la isugu yimaado 18-kii bishii Febraayo magaalada Muqdisho, madaxdooda isugu timaado si la isula eega soo jeedooyinkaas, markaa kadibna horey loo socdo oo doorashadii hirgelinteedii la aado. waxaan loo wada soconnaa arrimihii dhacay ee ay ka mid ahaayeen dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho, oo runtii abuurday kalsooni darro weyn oo soo kala dhex gashay dowladda federaalka madaxdeeda iyo dowladaha xubnaha ka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, oo loo arkay in ay meeshii laga wada shaqayn lahaa oo meel looga soo wada jeensan lahaa in laga gudba caqabadaha jira dalkana doorasho la geliyo, in jajuub iyo caburin ay socoto, taasna kalsooni darradaasna ay keentay inay ka baxday meesha isku halayn in la geli karo in dalkani sidaasuu doorasho ku aadi karo. Markaasna ay kalsooni darradaas markay dhalatay, waxaan runtii cod dheer lagu raadiyey oo lagaga hadlayey in kalsoonidii dib loo kabo oo in haddii heshiis la galo ama heshiis la saxiixo aysan dhaafin halkaas oo hirgelintii aysan jirin, amaba dhinaca kalena hay-adihii dowladda iyadoo mudaxileedka dhammaaday dastuuriga ahaa haddana la isticmaalayo xoog ay arrintaas kalsooni darro abuurday oo ay soo baxday doorashada la aadayahay doorasho noocee ayay noqonaysa. Ma doorasho dadku wada leeyihiin oo cid walbaahi ama cid tartamaysa ha noqoto ama cid cod bixinaysa ha noqoto ama dadkii Soomaaliyeed ha noqoteen ay iska wada dhexarki karaan inay wax ku leeyihiin doorashadoodii tahay madaxdii soo baxdana ay tahay madaxdooda, mase ma doorasho af duuban baa la aadayaa? Taas ayaa waxay keentay in wadahadallo aan toos ahayn iyo dadaallo badan oo la galay oo ay beesha caalamkuna ay ka ahayd runtii garwadeen in shir lagu ballamo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, khaasatan airborka magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirkaas oo wejigiisa saddexaad ama maalintii saddexaad la isugu imaanayo berri loo ballansan yahay. Aan rajaynaynana haddii la ahaydna in horey loo socdo si dalku uu doorasho u aado haddii aan lahaydna. waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah, waxaan ognahay inta badan in Puntland si gaara loogu eeday inay xarga jiidayso markay timaado arrimahan la xidhiidha federaalka, oo dad badan baa waxay yidhaahdaan war Puntland mar walba maxay la qaylinaysaa ama u leedahay war arrintan ha la joojiyo ama ha la bedelo. waxaan rabaa inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed halkan ku jira iyo inta kale codkayga maqli ka dhaba in Puntland aysan marana caqabad ku ahayn dalka Soomaaliya inuu horey u socdo, inaysan caqabad ku ahayn dowladnimadiisu inay dhisanto, laakiin Puntland inay raadinayso hal arrina. arrintaasina waxa weeye maadaama Soomaaliya rejiimkii kaligitaliska ahaa uu dhibaato badan u geystay, waxaad la socotaan dowladda xorimada inagu markaynu qaadanay dowladdeena waxay dhalatay 1960-kii. lixdankii markay dhalatay afar sano iyadoo jidha 1964-tii waxaad ka daawan karaan meelaha qaarkood prime ministerkii xilligaas wuxuu la kulmay madaxweynihii Maraykanka John F. Kennedy markii loo sameeyey maxaa la yidhaahdaa soo dhoweyn. khudbadii uu jeediyey madaxweynihii John F. Kennedy Maraykanka wuxuu sheegay yiri Soomaaliya iyo Maraykanku waxay wadaagaan waxa la yidhaahda values ama waxyaalo ay wadaagaan ayaa jidha. waxyaalahaasna waxaa ka mid a good governance-ga, dowladnimo wanaagga iyo dhismaheeda. afar sano ayay Soomaaliya jidha markaas. waxaad la socotaan 21 sano ayaa ku xigtay oo Soomaaliya ay dagaal iyo maxaa la yidhaahdaa abaaro iyo harjad ay ku jidhay iyo nidaam kaligitalisa iyo shuuciyadda ku dhisan cilmiga oo lala daala dhacyeynayay. waxaa ku xigay sanooyin badan oo runtii iyadana sidaasoo kale dagaalo ahliya iyo burbur dalkeena ka dhacay aynu la soo daala dhacyeynaynay. waxaa ku xigay sanooyin iyagana aynu la daala dhacyeynaynay jamacado kuwa diimeed iyo kuwa beeleed intaba isugu jiray oo dalkana iyagana runtii maaragtay meel fog geeyey. maantay oo muddo laga soo shaqaynayay geedi socod lagu raadinayo dhismaha dowladnimada, Puntland waxay raadinaysaa waxa weeye laftaa jabtay inay si saxa u kabanto. laakiin laf jabtay haddii la yidhaahdo haddana iyadoo muraari ku jidho ama qalloocaan ha lagu socdo, waxaan laga fursan karin wax weye maalin kale inay dib u jabto. taas ayaan diidaynaa. waxaan leenahay war dalkani ha la ilaaliyo shuruucdiisa, qawaaniintiisa ha la dhiso, dastuurkiisa ha la dhammaystiro, hanaanka federaalka lagu heshiiyana ha noqdo kan lagu wada shaqaynayo dowladaha oo dhanna lagu wada dhiso. maanta waxaan wada ognahay dowladnimada aynu ka hadlayna ee Soomaaliya waxa ay gacanta ugu jidho maanta oo ka shaqaynaya, ee adeega bixinaya, ee amnigii ka shaqaynaya, ee dadkii iyo dowladnimadii isu dhaweeyey, ee dadka taladiisii dowladnimada gaarsiinaya, waxa weeye waa dowladaha xubnaha ka, dowladda federaalka
iyo maamulka gobolka banaadir. Laakiin waxaan la soconnaa dowladda federaal ee dalkii u shaqeynaysa shaqo haysa oo maanta wixii laga sugayay ee dastuurku u ogolaanayay oo laga rabay inay fuliso haddana aysan socon oo ay kow ka ahayd amniga dalka oo inay ka shaqeeyaan. Asagana waxaad la socotaan tusaale markaan usoo qaadanay Puntland oo intaas oo sano la dagaal kula jiday argagixisadu inay maaragtay ku fido ama ka dhex shaqeyso ma jidho in dowladda federaalka ahi ee hadda jidhaay wax taakulah ay arrintaa ka geysato bal iska badaa inay qeyb ka noqoto la dagaalankaas. Waxaynu wada ognahay magaalada Muqdisho oo ah meesha saldhigga u ah dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan in shidad kooban ay kusoo ururhay madaxdu ay xafiisi kusoo shaqeynayaan guryaha iyo mas-uuliyiintu. Marka arrinta ay Puntland mar walba raadinayso maahan in Soomaaliya ay burbur aado, maahan in Puntland ay Soomaaliya ka maaranto, laakiin waxa weeye Puntland waxay leedahay war Soomaaliya aynu aasaas saxa u dhigno, dowladnimadeedana tiirar saxa ku istaagto, horena ay u socoto haddii la ahaydno. Taas waa qodobkaas weeye. Insha allah waxaan rajaynaynaa in doorasho saxa oo amniyana inoo dhacdo, dabadeedna aynu jiha saxa qaadanno si saxana looga shaqeeyo qorshayaasha horyaala dowladdaas dhalan doonta haddii la ahaydno, geesahana la iska taago in la dhammaystiro dastuurka dalka, geesaha la iska taago in maxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiinta deegaanada kaleena ka maqan ee u baahan in dalkii la mideeyo laga wada shaqeeyo, geesaha iska taagan Soomaali bulshadeeda waxay u baahan nabadayn iyo dib u heshiisiin in la dhammaystiro, geesaha iska taagan qawaaniinta iska taagno qawaaniinta iyo shuruucda dalka in la dhammaystiro, in la dhammaystiro heshiisyada dastuurku uu gundhiga u noqonayo qaybsiga awoodaha iyo khayraadka dalka, dabadeedna markaas la helo dowlado federaala oo xubin ka ah dowladda federaalka dhexe awoodihii iyo shaqooyinkii iyo mas-uuliyaadkii wixii la wada lahaa iyo wixii la kala lahaana ay qaybsan yihiin, halkaasna horey loogu socdo Soomaaliyana karaamadeedii ay dib u soo laabato. Laakiin haddii karaamadii dadkii iyo Soomaaliya la leeyahay Facebook baa laga maamulayaa oo halkaasaa maaragtay la leeyahay Soomaaliya ha noolaato intaa kuma filla. Waxaa la rabaa shaqo, waxaa la rabaa shaqo la taaban karo, dalkana amnigiisana laga shaqeeyo, dowladnimadiisiina dib loo yegleelo. Baahiyaha iyo duruufaha dalku la daalaa dhacaya iyo arrimaha bini-aadantinimadu kow ka yihiinna meel looga soo wada jeesta haddii la ahaydno. Waxaan jeclahay intaas inaan ka yidhaahdo arrimaha federaalka la xidhiidha. Insha allah markii shirka beri dhacana waxaan rajaynaynaa inaynu hore u socono. Waxaan in yar ka taabanayaa Puntland. Puntland waxaad la socotaan runtii shaqooyin la taaban karo ayaa ka socda. Waxyaalaha hadda aanu awoodda saarayna waxaa ka mid a kow dib u habaynta amniga oo tababarka ciidamada iyo diyaarintooda iyo dhismahoodaba oo isaguna runtii meel fiican maraya, iyo dowladda dib u habeyn in lagu sameeyey. Waxaa ka mid a hirgelinta ama dhaqaajinta barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland oo hadda bisha May ee hadda soo aadan haddii la ahaydno dhammaadkeeda la bilaabi doono saddex degmo inay ka qabsoonto doorasho tijaaba ah oo ah hal cod iyo hal qof, si aan u eegno hirgelinta dhammaan degmooyinka Puntland golayaasha deegaanka doorashooyin ka dhici doona habka ay marayaan haddii lahayd macaqabadaha ku jiran aan u ogaano, markaa kadibna sanadka soo socda degmooyinka oo dhan laga hirgeliyo, kadibna ay qabsoonto doorashadii baarlamaanka haddii lahaydno oo iyaduna hal cod iyo hal qof ku dhici doonta. Arrintaasna meel fiican ayay maraysaa. Waxaad la socotaan ururadii siyaasiga ayaa hadda la dhammaystiray qabanqaabadii qabsoomidda doorashada horudhacaana meel fiican ayay maraysaa. Waxaa ka mid a baahinta maamulka iyo adeegyada oo runtii Puntland sida la socotaan waxaa meel fiican maraya in degmooyinka iyo ilaa heer tuulooyinba ay ka jiraan adeegga asaasiga, kuwii caafimaadka, biyihii, waxbarashadii, degmooyinka inay ka wada jiraan boliiskii oo shaqeynaya, maxkamadii oo shaqeynaya intooda badan. Arrintaasna ay keentay maxaa la yidhaaha inaynu Soomaaliya aynu qaadanay hanaanka federaalka oo runtii kaasoo ah mid faa'iido u wada samaynaya Soomaali inuu qof walba gurigiisa ugu taga adeegu u baahnaa meesha ay dhici lahayd in adeega loogu safro meelo fogfog. Waxaan rajaynaynaana in hadda Puntland meelahaas ay ka gaadhay baahinta maxaa la yidhaaha adeega iyo maamulka in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyana dhammaan ay dhammaystiraan haddii la ahaydmo, Soomaaliyana hanaankaas ay wada qaadato, dabeedna dowladnimadeenu ay salka inoo dhigto. Way jiraan culaysyo runtii jira oo ay kamid tahay oo hadda Puntland oo ay kamid tahay xanuunkan covidka oo Soomaalidan ka jira oo ay kamid tahay ayaxa oo runtii culays badan nasaaray, in ay jiraan culaysyo oo runtii ay kamid tahay xanuunka koronaha oo Soomaaliya iyo adduunkaba aan la qabno, oo ay kamid tahay maxaa la yidhaha ayaxa oo Puntland
xabiis ay kasoo dega si isdaba joog runtii la isi badan egeystay oo ay ka mid tahay abaaraha runtii ka jira dalka oo taasi guud soomaaliya oo dhanna ka jiraan hadda ka diraya baaqa odaysiyaas iyadoo jiraan ayaan haddana ay ka mid yihiin dabaylihii kuwii qardho ku dhuftay kuwii xaafoon ku dhuftay iyo maxaa la yihahdaa iyo arrimo kale binaadantinimo ay ka mid yihiin barakacayaasha puntland waxaad la socotaan ilaa 120,000 oo barakace oo maxaa la yihahdaa 80,000 oo ay ka mid yihiin soomaaliya inteeda kale ka yimaadeen ayaa ku nool waxaa ku nool ilaa 30,000 dad ku dhow oo qaxootiya waxaa ku nool ilaa 70,000 oo dadkan maxaa la mixed migrationka ama kaaribayaasha oo badankooda ethiopiana marka kuwaas laftigooda xaaladooda binaantinimo aanu la tacaalo marka iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan ayaan haddana dhinaca kalena waxaanu ku mashquulsannahay ka shaqaynta amnigii inaanu ururadan argixisada ka sifayno magaalooyinka waxaad la socotaan boosaaso iyo gaalkacyo iyo dhacdooyinka waa dhacayaan laakiin haddana meelaha la geeyey maxaa guulaha laga gaaray in la xakameeyo saameyntii ay ku yeesheen maxaaliya magaalooyinkaas haddana dagaalkii inuu socdo ayaga laftigooda dagaal ugula jiro oo daraadii tii ka horeysaba buuraha lagula dagaalamayay insha allah waxaan rajaynaynaa in soomaaliya oo dhanna ay nabad inoo noqoto horumar aynu gaaro dowladnimadeennuna ay hore u socoto aad iyo aad baan u mahadsantihiin.